gudiga masjidka Khalid bin Walid ee ku yaala qabalaha Xaare ee ka tirsan degmada Shiniila ayaa baaq u diray dhammaan muxsiniinta in laga soo caawiyo masaajidkaasi oo hadda maraya biinka, isla markaasina ay u taala yihiin dhammaystirkiisa. Bulshadan xoolo dhaqata beeraleyda ku dhaqan qabalahaasi Xaare ayaa oo ah intoodu aad u yartahay ayaa xoogooga ku dhisanaya masjidkaasi, isla markaasina waxaa gudiga masjidkaasi baaq u direen dhammaan muxsiniinta in laga soo caawiyo masaajidkan dhismihiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga warbixinaya, isla markaasina baaq u diraya masjidkan Khalid bin Walid ee dhismihiisu ka socdo qabalaha Xaare. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا ولا ليال سدي أضيع شيء علماء دي أنتي نجوه رسائل شيئين وحين نهاي دلني رضا كنول مثل بلشوين تكنول قبلها حري ومجيء جه حتى نرحب نينا نوبي إحنا إن شاء الله تعالى عذري بس كم قاعدير حري أو حري لو يقانو كل عبشوين كويس كفر بدنيهين لكن واحد بواحد نجاجوين أو نجاجدار دينتي حاجة دينتي يعني محاها دانا يمر والبين المجاش ما دام يسوق كورتي مركب وركب صوبر كعلي مجالك هلا عن جعلها هنا حاجة دينتي قبل إنه مساجد باقصي قبيع المركب ولا كده شيء أو أذ أركتين مساجد كسوار دوقة سيدك دجا لو كده شيء سيد لو كده كده المركب راب والبو إما دارنا عبوك كلا وكده ما ولا كل بده سا محاها دانا واحد نسكو محاها دانا كرني إن المساجد كلا أم بلعبنا مساجد كنا نبلوني مساجد كنا مجيء سلوي قن خالد بن وليد oo maxay hadanay haddii ismihiin soo socdo oo aad aragtaan oo dhax joogno oo qabyo ah wali intii badnaad waan qabanay intii badnaad oo dhinta way dhamaan tahay bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibadba waxaynu ku codsanayna lambaranta insha Allah taala aad arki doontiin inaad ku soo hagaajisaan wixii caawimaada ee masaajidkaasi leeyahay masaajid inaan ku deynaa ma rabno balse madrasad baan rabnaa masaajidka magaciisa waxa la Khalid bin Walid lambar walba wax ku soo dareysiin masaajidka magaciisa ku qoran lambaranta insha Allah taala shaashada aad ka arki doontiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dadka muslimiinta ee dalka iyo dibadda inayna garab galaan ay masjidka ayna taageeraan inta ay noogu biirshaan ma ka codsanayna kolka anagu intii taalka ayay hadwaan dhisin wixii de kale karaan kayaga ahay inna waan ku darsanayna wixii muslimiina dalka joogay dibadda jooginayna garab galaan ayna taageeraan ay inta yar qofkii waxa ay inuu na garab galo na taageeraan u baahan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بسم الله الرحمن الرحيم والله يمهو بعنا مسيت حري بنجون حري ري حري بنهاي هرو بعنا مسيت وأنا قد يا مارك تاني وطلعنا مدرسة ما يسنو مسكين ما يسنو gudati ono sudati assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh gudaan masjidkan ayaa waxa uu yahay mid bilow ah isla markaasina waxay kaga qayb qaateen shacab ku xoogooda isla markaasina waxa uu hadda maraya meel wanaagsan kaasi ay ka codsanayaan cid kasto muxsiniinana in laga soo taageero iyadoo sidoo kale ay shaashada kala socon doonaan telefoonada iyo sidoo kale akoontiyada kala duwan ee lagu soo dirayo gargaarka masjidkan oo ay iclaaminayaan gudiga masjidkan